hogamiyaha maamulka SSC Khatumo mudane Abdulqadir Ahmed Aw Ali oo weheliye gudoomiye ku xigeenka Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil ayaa maanta shir gudoomiye golaha wasiirada shirkan ayaa diirada lagu saaray xaaladda guud ee deegaanada SSC iyo kuwa hortaminta u leh maamulka dhanka kale waxa warbixin laga dhageystay qaar kamida guddi hoosaadka golaha wasiirada gaar ahaan guddida amniga guddida xiriirka caalamiga iyo guddida kobcinta dhaqaalaha ugu dambeyn hogamiyaha ayaa guddiyada ugu mahadceliyay shaqooyinkii ay bulshada u hayeen isla markaana sheegay in shirar aan caadi ahayn yeelan doonaan guddida amniga iyo kuwa xiriirka caalamiga